Todos los años han roto. Y no hemos hablado de el movimiento. Algo del pasaporte somalí. O pide la ilusión. Y la voz con Dios. Sí.
Thank you.
delegation Somalia وزاره داخلي كسر يمان اللي ويتكي كان يمين وحالي يمين انت حتى كبري اصبر صومالي وسوري هذيك وانا بقول بسم اصبر شيء كبر محكمه في الداخل ويعني انا وفدي انت اقول لي لكن ميك Somalia,
Adesso ci sono. Ma che è malgrado il interview va a calcolare che ora si va a calcolare che chi viene su da parte a hotel quello che ma tu hai fatto un display lascia il dottor grande hotel zonda io rinchi di ordine che è questo quanto parli di buona per tornare lì rinchi di qua a stacco lascia un giovane perché un buon passare meshi lagi teriyo mustaqbal ka laga aadi oo la dhaafa faaris ka oga mustaqbal ka waxa ku garanaysa fikriisa wax ku jira regeneration oo snow yihi tiran badan oo snow meesha had hotel kali area das way Swedish ki hore mujtamaa Sweden marka qiyaastidna badan khod nolosho dhuhu hirudu dhe nolosha midi kalana wuxa weye think if you have a multicultural, multi-popular. Marka, wahalagiya mahalka, think if you have a in an law of the name in a sweet mutari. Sila, hotel ke grand hotel area da ku dhowran in lo aqbalo laakiin population ka kuno rinke oo tirab badan ka imanaya oo multicultural ah oo arab ku jirto oo turki ku jirto oo dad badan ay ku jiraan ay marka dambe waxay noqon doontaa in Sweden oo dhan ay ku faafaan oo ay beddelaan Swedishka sida looga fikiray. Mar waxaa jirtay England oo kale, mar waxaa jirtay dad badan oo meelo kale ka yimi aana la aqbali karin inay Ingiriis yihiin. Laakiin hadda marka kubadda la ciyaaro national team ke England markaa ee team waxaa ka soo waxa u badan dad yahow oo meela kale ka yimid waxaad ogtahay national team ke France World Cup ka oo adkaaday oo helay oo qolkiiba 85 waxay ahaayeen dad meela kale ka yimid marka dadkii meelaha kale ka yimid ayaa mithilaya ama France ama England ama Malta dadkaas oo kale meelaha keliya aanan dad kale aanan mithili karin waa dal carabeed haddii aad tigtid Emiratska haddaad tigtid ma ogola in nationality ay siiyaan Soomaali badan oo waxaa jirta weligood ku noolay dal carabeed لكن وين قد ما في ناشوناليتي صار من حوالي عرفتوا عقل الدريد وضوح الفكرين إن حياة هاي عرب مو يقدر كلينا ليشي لازم كورن وعجل يجنا وعرب ما كا تأوي تقدم وين ما مصنع يمكن تقدم وين وفروق من كرا إن السوسي إن السودر صار Soomaalina waxa dadka ka reebay Soomaali waxa dadka ka reebay waa racismiga Soomaalida agoo aanu weli waxaan leeyahay donkii ki gafuur gooyna yaa waa aqbal abdi diin shilleen baa arbu hadda aqbal abdi diin shilleen marka taas aanu weli
وخذيت سطر وخذيت مركز موجي فقلت لك كيسة معنا أدونك فيك الكيسة وبصوك عار سطر مركز ضد سلاك فكري ولي تقدم مكيني سويدن مركز ليش اجتماع دان وانا نيجا هاكي 1991, 1992 ما كان هاكي سوالي دي لما أقبلي أنا ما نقدر نروح بقول يا هنا مساجد كذا صرنا هالك
مالا لكل ما يسلمه سؤال بقى واتمتر في هذا الموت هذا واحد كريم من عيد منها مثلا كيلة دلي من كيلة دلي وشباب هذا العيرو يدرو كسيبه
wuxuu yidhi tagsiga aan ku jiro halkeed ayaa waan dhexfadhinayaa ilaa agtiisuwaxaan yidhi meeshan macalin baan ka ahaan jiray 1987 kii ayaa macalinka ahaa milyan waan aqaan dalka iskatakana aan kugu dar dhowr su-aalood
عبد القران بعد في كفي عنبر مصاب قلت له ايش حول اليوم هذا صار لي شيء Ah, bem. Ali ele não marcava.